bismillaahi raxmaaniraxiim waanku salaamay daawada meel walbo oaad joogtid kusoo dhawo mar kale falanqeyn ku saabsan guud ahaan caalamka qeybtan maanta waxaan dul istaagi doonaa bariga qaaradda africa loolanka adag ee udhaxeeya dowladaha jabuuti kenya eritreya iyo sidoo kale etoobia loolankaas oo ku saabsan dhanka dekedaha hadalka adag ee abiya axmed uu jeediyay maalintii khamiista ee ahaa inay awood wax ku raadin doonaan si ay dekeda u helaan falankeyn ayaan arrintaasi si gaar ahaaneed u dul istaagi doonaa dalkee ka faa-ideysan doona in dadka tirada badan ee etoobiyaanka dekadiisa ay wax kala soo degaan waxna ay ka dhoofsadaan falanqeyn gaar ahaaneed oo arintaasi ku saabsan iyo warbixin ku saabsan dowladda boland miyay qeyb ka tahay dagaalka ka soconaya dalka ukraine maxaa la gudboon reer yurub iyo gaashaan buurtana ta soo dhawaada mar kale kamid noqon saaxiibadeenna aad baad u mahaadsan tahay waxaan ku hormari doonaa loolanka adag ee dekedaha bariga qaarada africa warbixintan aan ku falanqeynayo arinta la xidhiirta dekedaha oo dowladda etoobiya ee dib ay usoo cusboonaatay ay dheeraan kartaa laakiin waxaan rabaa inaan xog badan kuula wadaago iyo falanqeyn ku saabsan dowlad walba iyo qaabka kaga faa-iideysan karto in ay dekadeeda wax kala soo degaan waxna ay ka dhoofiyaan inka badan boqol milyan oo etoobiyaanah marka hore waxaan eegeynaa hadalkii uu jeediyey ra-iisul wasaare abi axmed رئيس الوزراء الدولة <سؤال> إيطاليا <سؤال> أبي أحمد أيات تضامات كي وشجعي إن أي دون يان هليتان كدكت جار أو أعداد كإيطاليان <سؤال> كا أو وحنا أي كلا دقي كران وحنا أي كلا كران رئيس الوزراء وح يقانو أو إسي إن أي أقولهين يعني وذا هذا إن أي أقولهين إن هدكت دا سيكو هلان مانتي قميص تلا في رئيس الوزراء أبي أحمد وح وشجعي هذا أي ورباهين قارة أفريقيا si weyn ay u falanqeeyeen waxa uu la kulmay maalqabeenno iyo maalgashadayaal u dhashay dalka etoobiya iyo ganacsato waxaana ra-iisal wasaare abiy axmed uu madashaasi uu ka yiri waxaan u baahannahay inaan helno deked gaar u ah dadka etoobiyaanka ah dekedaas oo aan doonayno inaan wada hadal iyo awoodba aan ku helno waxaa laisweydiin karaa marka awoodda uu sheegay ra-iisal wasaare abiy axmed inay dekeda ku helayaan ma waxay noqon doontaa awood dhaqaale ma waxay noqon doontaa awood ciidan ma waxay noqon doontaa awood sirdoon taas ayaaba micno gaar ahaaneed u baahanaysa raiisal wasaaruhu marka wuxuu yihi waxaan rabnaa inaan helno deked habnabadeed ah laakiin haddii taasi ay fashilanto waxaan adeegsan doonnaa awood si aan ka gabasho leheen ayuu sidaas u yihi ra-iisalwasaare apbiy axmed marka halkaan ay joogto marka waxaa muhiim ah in lais weydiiyo yaa ka faa-ideysan doona fursadan ee dhanka etoobiya kasoo baxday loolanka ugu adag wuxu dhex mari doonaa dekedaha ku yaala jabuuti kenya eritreya berbera iyo sidoo kale suudan marka aan eegno dadka etoobiyaanka ah sagaashan iyo afar ilaa sagaashan boqolkiiba waxay hadda wax kala soo degaan saddex dekedood oo ku yaalla dalka jabuuti waa dekeda jabuuti layiraahdo dekeda dooraale iyo dekeda kale ee loo yaqaana dijoora marka waxaa lagu waramayaa in etoobiyanka hadda ay dhowr arimood ku qasbi karaan ina jabuutiyaank kasoo wdan ama dekdaa jbuti ku yaal a kasoo wdan ila sadex arin ayaa aada loo falanqeeya marka la eego isbedelka ka soconaya ee bariga aaada ric tan koowaad toobiaanka ku qasbi kares ina dekadaha jabuuti a ka maarmaan waxaa lagu tilmaamaa ciidanka tirada badan ee ajaniibta ah ee saldhigyada kasameystay gudaha dalka jabuuti ciidankaas oo sirdoon ahaan iyo awood ahaan aada ugu badan dalka jabuuti marka la eego etoobiyana waxay dooneysaa dekad iyaga gaar u ah oo waxa ay kala degayaan iyo waxa ay ka dhoofsanayaanba cidi aysan kontaroleynin maadaama ajaanibta tirada badan sirdoon ahaan ay saameyn ku yeelan karaan dekeda jabuuti waxyaaba ay ka dhoofin karaan iyo waxyaaba ay kasoo dejinayaanba ethoobiyaanka taas waxa laley way ku qasbi kartaa inay jabuuti ay ka cararaan arinta labaadee ku qasbi karta waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay dhaqaalaha xaddhaafka ah ee canshuur ahaan kaga baxaya waxa kagasoo degaya jabuuti iyo sidoo kale waa kaga baxay arinta saddeaad marka waxaa lagu tilmaamaya in jabuuti oo keliya aysan ku tiirsanaanin oo ay raadiyaan badel kale maadaama waxaay somalijirahadi aliad ladahay is kale way udhowdahay inaad beeso maa hada etopiaan waay doonayaan in <imitation> jabuuti <imitation> oo kliya aysan dekad u noqon oo ay helaan meel kale oo hadhaw ay kula gorgortami karaan haddii canshuurta iga yareeya ay yihaahdaan beddel kale haddii aysan haysan waxay ku qasban yihiin in canshuurta lagu sii badyo ama halkeeda lagu hayo arrimahaas <muchos> ayaa ku qasbi kara inay jabuuti dekedahooda ay ka maarmaan marka laga yimaado jabuuti etoobiyaanka halkey ayay u bedelan karaan marka la eego suudan aada bay u adkaaneysaa sababtoo ah suudaantu way doonayaan inay dekad ay ku yeeshaan dadka etoobiyaanka ah

iyo sidoo kale magaalada maraakiibta ay kusoo xiran karaan oo gudaha dalka eyaa masaafahas dhanka dhulkaa oo aad ukalafog ayaa kuqasbi karaya ina badl kale aaadiaan arinta berbere marka la eego waa dekad dib casriyeen weyn lagu sameeyey oo shirkada dp oo duba lagaleeyahay aadcaria bariga arica marka laeega meel stratji a kutaal laakin waaa lagu waramaya in hadda etobiaank aysan si xoog u isticmaalin dekada magaalada barbara inkastoo wadooyinka isku xiraya berbera iyo etoobia dib u dayactir iyo dhismaba uu ku socdo hadana waxaa laleeyahay aada ayay ugu adkaaneysaa marka la eego e, dhinaca iyo berbera iyadoo ay ugu wacan tahay hadii jabuuti ay e kasoo weecdaan inaysan berbera toos si isugu xiri karin oo dhexda dhibaatooyin inay ka dhacaanayg wadanka kale ee loolanka adag uo kala dhexeeya dalalkan waa dalka ertra erra marka la eego iyaga iyo etobiaan dris ayay yihiin oo xuduud ayay wadaagaan laakin waxaa jira khilaaf soo jireyn ah oo sanadki kunsaasagaa iyosieeank ilaa labadii kun dagaal adag ayaaertranki etoiaank dhexmaray laakin abiy axmed markii raislwasaareka noqda etiawaxwalba waa isbedeleen oo saaiib ayu la noqday ertryaanki waana ti lagu siiyay bilada nabada dunidaee nove peacericka loo yaqaano lakiin waaa lagu waramayaahadda in eritereyaanka ay dekad ay ka helaan mararka qaarkii way adkaan kartaa mararka qaarkiina way sahlanaan kartaa wararka soo baxay waxay sheegayaan hadda shiinuhu inuu doonayo inuu dib u dhisu ku sameeyo laba dekedood oo ku yaala gudaha eritrea waa dekeda la yiraahdo casab iyo deked kale eweliba safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dowladda eritrea u kutagay shiinaha ayaa lagu waramaya ina wax walba ay isubedeleen siinaha ayaa sidoo kale saameyn kule marka la eega bariga qaarada africa oo hadda wuxuu doonayaa inuu dhiso wado ilaa aan la kilomitr lagu sheego ertrea iyo etopia isku xiraysa wadadaasoo gaadiidka dekdahawa kasoo qaada ayti marka guud ahaan la eega marka loolanka adag ee dhanka dekadaha ayaa bariga africa markale dib usoo laabtay waxaana muuqanaysa in etoobiya ay ka go-an tahay helitaanka deked iyaga gaar u ah ma doonayaan deked lala isticmaalo waxay doonayaan dekad iyaga gaar u ah oo waxa ka baxaya iyo waxa ka degayaba ay iyaga oo keliya ogaan karaan xog ahaan waana taasi midda qasbaysa in ra-iisal wasaare abiya axmed uu dagaal badan uu galo kuna loolamo ama uu ku dagaalamo sidii etoobiyaanka intaasi la-eg ay deked u heli lahaayeen way wanaagsan tahay in

waa lleeyaha waa fursad weyn oo dahabi ah oo ay ka faaideysan karaan eritereyaanka maxaa yeelay iyaga ayaa aad ugu dhow dalka etopia marka lala barbardhigo sudan iyo kenya iyo xitaa berberow mararka qaarkeid lagu daro jabuutina sidoo kale etopia way udhowdahay laakiin arimo badan ayaa jira oo suuragal ka dhigaya inay etopiaanka ka maarmaan dekedaha dalka jabuuti yaa ka faaideyan doona lolankani cusub ee u dhexeeya dowladaha gobolka saleysan dhanka iyo helidda deked ugaar ah dowlada etoobia macluumaadyo kale iyo falanqeyn kusaabsan guud ahaan isbedelka bariga qaarada africana waan kula wadaagi doonaa falanqeyntii qeybtawnta falanqeynta lamid intaan ku kulmi doono nabadgelyo ciidamada vagner sidaynu ognaa waxa ay ku sugan yihiin gudaha dalka belaruus waxaa soo baxaya shaki weyn oo ku aadan sababta ciidankaani loo geeya dalka belaruus hadaba miyay suuragal tahay boland inay qeyb ka noqoto dagaalka ka soconaya dalka ukraine degaalyahanada kooxda fagner waxay u muuqdaan kuwo walwal iyo welbahaar ku haya qaaradda yurub iyo reer galbeedka boland ciidamadeedii qalabkeeda militari waxay soo dhoobtay xuduud ay la wadaagtay belaruusa belaruusna ciidamadeedii tobabarro iyo dholotisyo militeri ayay la sameynayaan saraakiisha iyo ciidanka kooxda fagner madaxweyne putin wuxuu dhaleeciyay dhaqdhaqaaqa ciidamada boland ee dhanka xuduudda haddaba maxay tahay sababta waxaas oo idilka dambeeya kadib markii xoogaga wagner ay saldhigteen xarumo ku yaalla dalka belaruusia mar qura waxaa cirka isku shareeray walwalka iyo shakiga dalalka qaaradda yurub ay ka qabaan kooxdan sirdoonadoodiina shaqo badan inay qabtaan ayay bilaabeen dalka booland wuxuu xuduud la wadaagaa belaruusiya isla markiiba xuduuddiisa waxa uu soo dhoobay ciidan aad u tira badan iyo qalab milatari si gaar ahaneed qalabka milatari ee gaashaanbuurta naata ee booland ay dhigtay waxaana isla markiiba ay bilaabeen tababarro dhanka milatariga ah iyo dhowla tusyo dhanka kale ciidanka belaruus iyo kuwa vagnerna iyagana dhankooda waxay bilaabeen inay si wadajir ay u sameeyaan dhoolatus iyo tababar cabsi ku abuuray qaaradda yurub tababarada iyo dhoolotusyada marka ciidanka belaruus iyo kuwa vagner ay sameynayaan waxay xukuumadda warsoy ku tilmaantay in hordhac uu u yahay dagaalka ruushka uu doonayo inuu ku qaado dalka boland moscow dhankeeda waxay digniinee ka soo saartay boland dhaqdhaqaaqyada ay waddo waxaana ay sheegtay in dagaal lagu qaado belarus ay ka dhigan tahay dagaal lagu qaaday dhulweynaha ruushka waati aankula wadaaga maalmo kahor madaxweyne vladimir putin hadalkan adag markii uu yiri kadib markii uu la kulmay maalin kahor intauusan la kulmin madaxweynaha dalka belarus aleskandar lukashenko safiirka ruushka ufadhiya magaalada miniski ee caasimada dalka boland boris garislov ayaa waxau sheegay in dhaqhaqaaqyadii ugu dambeeyey ciidanka dowlada boland ee dhanka xuduuda belarus in lagu tilmaami karayo daandaansi iyo fal cadowtinimo ah sidoo kale waxa uu ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda warsow wrsowna waa caasimada dalka booland sida xogaha ay sheegayaan ciidamo ku dhow ilaa iyo shan kun oo askari oo u dhammaystiran qalabkooda ayay booland waxay dhigtay dhanka xuduuda belaruus tallaabadana mooska waxay ku tilmaamtay mid khatar ah oo horseedi karta in la isku furo qad kale oo dagaal dhinaca kalena madaxweynaha ukrain valadimir zelenski waxa uu sheegay in waajib ay ku ahayd inay qarxiyaan buundada karemia dhankiisana guddoomiyaha gobolka karemia ruushka ugu magacaaban sergey assinof ayaa waxa uu qiray in qarax xoogan uu ka dhacay baqaar lagu kaydiya hubka kadib markii ciidamada ukraine ay soo weerareen iyagoo adeegsanaya weliba diyaaradaha aan duuliyahal ahayn ee ismiidaaminaya dhaqdhaqaaqyada ciidamada yukrain kuma koobna jasiiradda kremiya oo keliya duqa magaalada belgrode isna wax uu sheegay in ciidanka yukrain ay deegaan ka tirsan halkaasa ku soo weerareen bambaanooyinka nooca kalastarka loo yaqaano waana markii ugu horreyso bambaanooyinkan gudaha ruushka loo adeegsado su-aasha isweydiinta muda marka waxay tahay maxay noqon doontaa falcelinta madaxweyne valadimir putin kadib markii xukuumadda kiyeb ay bambaanooyin mamnuuc ah u isticmaashay dhul ka tirsan gudaha dalka ruushka jawaabta ruushka ma aysan noqon mid soo daahday isla markiiba diyaaradaha dagaalka ee ruushka waxay duqeymo ku burburiyeen baqaaro hub loogu keydinayo ciidanka dowlada ukrain oo ku yaala gobolka zaborogia afhayeen hadlay milatariga ruushkan waxa uu xaqiijiya in ciidankooda ay ka hortageen weerar ay soo qaadeen ciidanka ukrain gaar ahaana magaalada lagu magacaabo robotino oo ka tirsan gobolka zabarogia sidoo kalena jariirada ka soo baxda dalka ruushka ethe esbert ayaa ka baahisay cabsida ay qaaradda yurub ay ka qabto saameyn inuu ku yeesho dagaalka ruushka ee ukrain iyadoo mas-uuliyiinta dowladaha qaarada yurubna hadda ay cabsi weyn ay soo food saartay maadaama hadda ay dadaal badan ku bixinayaan sidai xogo badan ay u heli lahaayeen halka markii hore dhaqaalo badan ay ku taageerayaan ciidanka ukrain warbixinadu waxay sheegayaan marka in hadda ay caddaatay in zaadkii military e rer galbeedku ay siinayeen ukraine aysan keenin saamayn muuqata islamarkaana aysan ku guuleysan in ciidamadii ruushka ay dib a kaga riixaan goobihii ay qabsadeen bilowgii dagaalka warbixintu waxaa kaloo y sheegaysaa in inta badan dalalka qaarada yurub maanta ay doonayaan inay dib a ugu noqdaan miiska wada hadalka lana hadlaan ruushka loona tanaasulo taas oo la micno ah inta aad hadda qaadatay sida kremiya iyo gobollada kale ee ukrain iska qaado meeshaadana ku joogso sidoo kale warbixintu waxay muujinaysaa in labada dhinac ay wajahayaan laba ikhtiyaar koo u diyaargarow dagaal weyn ama heshiis iyo in xukuumadda mooska isku diyaariso xaalad difaaco ku kasbi karaysa inay casriyeysa ciidankeeda warshadaheeda milatariga iyo difaacana ay aad ay usii kordhiso weliba warbixintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo toddobaadkii hore in ka badan boqol iyo afartan kun oo askari madaxweyne valadimir putin uu usoo diray furmaha dagaalka iyo deegaanada dhanka xuduuda dhinaca kale reer yurub waxay dareensan yihiin in intaan iyo in ka badan aysan kusii tiirsanaan karin ilaalinta maraykanka colaada ruushka eyo ukrainna waxay muujisay in gaashaanka nucleerka aana ku filnayn loona baahan yahay in la soo saaro hubka casriga ah ee jiilka lixaad iyo dhamaystirka jiilka shanaad taas oo ah waxa ay ka shaqayn doonaan ciidamada maraykanka iyo warshadahooda arintaas oo sii hurin doonta cabsida iyo madax banaanida xulafada qaaradda yurub wargeyskeeda exbart ee kasoo baxaa dalka ruushka waxaa kale uu leeyahay shirkii waddamada gaashaanbuurtanaate ee dhowaan lagu qabtay magaalada vilnis ee caasimada lithuania waxba kama aysan soo bixin si gaar ahaanad go-aano waxtar leh balse go-aamadii lasoo saaray intii uu socday waxay horseedeen in ukraine si cad looga diiday inay ku biirto dalalka gaashaanbuurta naato iyo in loo gacangeliyo diyaaradaha qaar oo reer ukreine ay u baahnaayeengudahaan falanqaynti qaybtan aanaginta anigoo mara cadda ayaa ku waramaya falanqaynta lamid intaan ku kulmi doonno nabadgelyo